gas dhexdiisa oo laga helay waxyaalo argagax. Bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waad salaam asxaabteena malkasoo dukaan ka joogteen. Waaw kalkacna kalkacis the one and only Nurdin KL. Yes, kusoo dhawaarno anti muqaal kale oo cusub. Muqaalkan saa hoos ciwaanka soo aragtay waxa waa application ugu absurd badan ee la isticmaalo. Sawada ogtihiin ba video hore waxa jiray oo kan oo kale oo hore ugu soo sheekeyay sheekadii kee diyaab dhamaanteen waa wada xasuusteen, laakiin taas marka laga soo tago tan tii way ka daran tahay. Application-kan intaan sheekadiis u gudagelin waxaa rabaa inaan sheekadiis u kala qaado saddex qaybood. Application-kan muxuu yahay, application-kan sidee loo isticmaalaa, sidee macnaha u noqday mid cabsi badan. Application-kan waxaa loo isticmaalaa waa soo degsanay, kadib markaa soo degsatid wuxuu ku dhahaa maskaxdaada akhrinaa iyo sheeke camal oo lagu keenaa ama waxa ku fikiraysan ama meel ka doonan. Marka ay isticmaashid oo kaleete location-a lagu soo diraa, marka location lagu soo diro kadib location-ka marka lagu soo diro meel aad tagee meeshaas wuxuu ku soo arkayay calaashaan waxyaalo oo fajac camal ah. It's a fireplace. What the heck is this? Yo! Application kan horta waxa laga sheegay Rumia mise Ben Mia barnaamij kan hadda qaybihiis dambe aan kaga hadli doonaa. Application kan marka ugu horeysa wuxuu kusoo bilaabtay dad TikTok isticmaala soo bilaabeen, micnaha application ka inay isticmaalaan kadibna TikTok ay kusoo gudbiyaan sheekadiisa way dheeraatay dad badan TikTok gacanka ah aa sameeyeen, kadib adiga sheekadii TikTok way kasoo tagtay dadka YouTube-ka imaaday, dad badan oo YouTuber ah aa isku dayay inay sameeyaan application kan ama application ma dhihi karno sida game camal waa, game ciyaare sida camal waa, meelaha lagu dira meeshaas waxa ka soo heleen. Ani hadda waxaa hayaa video mid YouTuber ah oo meesha tagay video ku saabsan videogaas dhexdiisa oo laga helay waxyaalo argagax. YouTuberkan markuu videogan soo duubayay waxaa jirta meelo badan oo la calaamadeeyay. Tusaale ahaan markay daqiiqada tahay 18 daqiiqo konton iyo kusi waxaa maqlaysaa qof micnaha dhahayo wariyada ka baxa meeshaan oo kaleete. I mean dude, it says good vibes only. It says good vibes only intuusan dhihi kahor get out boys ama. I mean dude, it's waa maqasha oo maleena. Isla videogaas dhexdiisa markay daqiiqada tahay 15 daqiiqo iyo 10 sekin waxaa maqlaysaa cunug yar qunficiisa ama. I think we have to go through the damn window. Sheekada markay meeshaas maraysay dad badan ashaka ku sii beermay, maadaama sheekada dadka TikTok sameeya keliya ay ku ekaat, haddana YouTuberada imaadeen oo kadibna videoga markay dhex duubayaan waxyaalo fara badan oo lagu arkay sheekada way isii bedeshay. Wiil kala socda oo Chinese-ka ah asina YouTuber kaleeto waaye wuxuu sameynayaa asina video ka sameynayaa, maadaama ay location-ka loo soo diray labadooda isku wada raaceen, soo ciwaankiisa ama janaalkiisa wuxuu soo dhigay asina videogaas 21 daqiiqo iyo wadarteeda markay dar ay ahayd waxaa maqlaysaa alaashaan wax meel qof wax ku sameeyay ama. God, are you tasting something? I'm not tasting anything at the moment. You now? No. I don't know, it's just my mind playing tricks on me. I don't want to stay in here too long. Is the video had the arkeysa khad ugu dambeeso markoo ninka camera ku aadiyay waxa arkeysa albaabka meesha ku yaalo si fiican u fiir. Albaabka meesha ku yaalo marka zoom soo gelisid waxa arkeysa qof wajiga reer akhraad amal leh. Sheekada far way ka baxday, cabsidii way kasii dartay, dad badan aa isku sii dayay game-ka inay sameeyaan, dad badan waxay sheegeen inay heleen meedad, dad badan waxay heleen waxyaalo kaleeto, dad badan waxay sheegeen inaysan waxba arkinba. Game-ku wuxuu leeyahay leefalo 1, 2, 4 wax saas camal, marka mid kasii daran uu kasii cabsi badan yahay. Marka
markay one oo kale wax ka wayaan waxay u sii gudbayaan afar tirooyin ka badan isla video ga hadda ku sheegayo oo wiilka kan la socday qayb ugu dambeys waxa arkaysa qoray sawir miya wax meel dhigay oo kale ta arkaysa okay we'll be right there it's cops dude it's cops what are you fucking doing our cops are outside I bro you have to get out of here okay let's get out all right let's get out dibne booliska ku soo baxay waxay leeyihiin soo bax banaanka haween sax dhexe guri aad lahayn maxaa ku soo galiyay alaashan booliska meesha oo maade kadibna banaanka la soo saaray kadibna waxay dhacay meesha ku ekaay sheekadan ku saabsan game kan ama application kan waxa ugu absida badneed yaro israacaday kadibna sameeyeen kadib markii heleen boorso ku jirto baddi ama boorso ku jirto mid lama khof midku YouTuber kaleeto oo waxa jira oo asina macnaha application kan dalbaday ama location ka dalbaday kadibna meel loo diray kadibna meesh loo diray waxaan noqday calaashaan meel oo Cali Beesteen ee digiin amal I swear to God I am not faking this right now I'm actually just really creeped out but mostly just mind blown at the fact that this app is actually real I mean I mean this is my first time using it I mean, I don't know if it's gonna happen every time, but I live around the area, like within the hour. I've never heard of this place. I've never seen this in my life. Look at this. And it was in the fire. Taa kale ee application-kan waxa asu oo ku dalbaya ama location-ka asu diraa. Ma aha meel adiga fog, ma aha meel adiga as fog. Waxa lagu diraa meel aan xaafadaada ka fogeyn oo kaleete. Aan lagu diraa oo aan wiliga waxas aadan ku arkin. Taasi dheer in application kan u leeyahay alaashan dadka badan aan isticmaalo ama video ka soo duwa in music asaga khaas u ah ee sameeyaan waa hadda music aan makhluusino aashay ka dhawaaqay music gaar ah wuxuu caayahay in application kan asaga gaar u yahay alaashan dadka badan aan isticmaalo asaga soo qaata music cabs cabsida amal ah madam kuwaas ay youtuberada ahaayeen hadda waxa sameeynaa dadka tiktok ah oo sameeyay application kaas dadka macnaha oo waxyaala cabsida badan oo sameeyay oo kale ayda soo qaadaa video ugu hore ay soo qaadeen oo hawa naag waaye naagtaas alaasha application markay isticmaashay meesha loo dir waxa ku aragtay see all the crows there's a lake no aragta alaasha look meesha ku jirto soo jeedin Okay. Be something. Who would hide something? Oh. What does it feel like? What does it feel like? What does it feel like, Mom? It feels like I don't know. If we get arrested, what the heck? What is it? I don't know. Get it away. Get it away. It stinks. Oh my God! It actually reeks. Etada kale dadka qaar commentiyadooda waxa ku arkay application kan wuxuu leeyahay microphone microphone-kaas oo dhageysanaya adiga waxyaalaha adiga ku hadlaysaa kadibna waxyaalaha adiga ku hadlaysaa markoo dhageysto alaashan microphone uu leeyahay microphone-kaas hadalka uu gudbina kadibna dad aan ku dhageysanaya dadkaas aan macnaa waxa ku sameynayaan baahlaan oo kale taa meel aad ku tageysaa ku sameynaya kadib markay ku sameeyaan yaa admins waxyaal cabsi adiga aad sidoo kale taa ku sameynaya een waxa ka leena application kan sax miya mis khald waay ama waxa dadka ay ka sameeyaan been miya mis khald waay tan ugu horeeyso ani ahaanteyda marka ka hadlo application kan waxa aaminsanahay inuu san yahay inuu yahay wax aan bataatan jirinba sababta video kasta oo tiktok ku saabsan ama video kasta oo youtube ku saabsan marka aragtid wax walba markay helaan dhimaadkiisa ma arkaysid wax walba ay go'an yihiin macnaha information dhammaystiran ma helaysid gabadha meel wax ka helayso kadib wixii markii la furo ma arkaysid nina wax meel ka hela wixii markii la furo ma arkaysid naaya wax meel ka helayso wixii markii la furo ma arkaysid taada kale inta markay saasi tahay waxa u maleysaa inay u sameynayaan dad faaj ama inay u sameynayaan dadkan isla video ka hadda afiirsanaysa oo qofka youtuber labada youtuber ay soo qaadanahay isla video ga dhexdooda macnaha waxa ka helaysaa mataqaana daqiiqo iyo shan sekin markay marayso waxa maqalaysaa calaashaan ninka asoo video duubayo asoo macnaha dhihi rabo oo kaleete tan waxa u sameynaynaa si macnaha views ugu helno ayadoo kasoo fakarabto kadibna u celinaa I mean, dude, we're doing this for the, for the,
The Randall gods. وأوجد ثم دام ساس التحي وحا أنا الإسكو صدر دري أنا عرض قبل كيش كما سودك سيد مركز سودك سيد كدبنا وعب صدي وانا اسكتر تري والله قبل كيش كما مركز سودك سيد قدر درمو لكن وانا اسك سي عب صدي أساب مركز قليس عب سعب سعمل له باي دي وي وحي أحاد بي إن لكن dadka badana waxay dhahan application-kan sax waaye kaliya ha sameeyin kaliya maal ha tagin badan dadku ugu xiran oo aanay daawado wadanka saddexaad ugu jiro dalka Mareykanka dhamaan asxaabta joogta ama dadka Mareykanka ku nool waxay idii sheegay application-ka inaad isku dayeen macnaheedu dad badan macnaheedu waxay leeyihiin macnaheedu ma fiicno iska dhaafa inkastoo macnaheedu aanay ilaa hadda aan aaminsanayn inuu sax yahay laakiin wixii adiga laga deeriyo miska fiicna isku dayin aad waxa inuu sax yahay inuu run yahay ama inuu been yahay inaa xaqiijisid adiga qofku u qasbay malahan laakiin don't try marka yaa wakay video gas intaas ku saabsan yahay insha Allah ilso wadaay kartin video no kale taa taakeeshan qad commenti ku soo qoray waa jacalnaa video no kale taa ila hadda ma arkin dadka macnaha oo youtuberada kale taa oo waxyaalaha ka hadlaan in macna application ka ay ku hadlaan saas darteed waxyaalaha aan wiil laga hadlin oo badan oo aan ahaay way jiraan oo macnaha sidaan oo kale taa waa ibn ilo badaay kara hada jacayshiin yaa laakiin inkastoo dadka badan cabsada dadka ugu xiran boqolkiiba 69 mi ama boqolkiiba 73 gabdho ay yihiin dhamaantoodna cabsanaayaan soo waxa idinka isku raacdiina sameeyneena kuma sidii daawasha muqaalka daawada muqaalka inta kulmi doono me and my wife waxa idinka tagayna sidaas iyo nabaad jiimaa.